taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada xagga cirka ay ku bartilmaameed sadan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Sida ay sheegeen taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika, hawlgalka ay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo AFRICOM ayaa lagu duqayay meel row degmada Saako ee gobolka Jubada Dhexe, halkaas oo lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka hawlgallada Afrika ayaa sheegay in duqeymahaasi looga gol lahaa sugidda ammaanka iyo in lagu wiiqo hawlgallada mustaqbalka ee Al-Shabaab. AFRICOM ayaa sheegtay in duqeymahaasi aysan wax khasaare u geysan dadka rayda, lama sheegin magaca qof kale sheegay in lagu dilay deeqayntaasi. Sidoo kale, jimcihii la soo dhaafay waxay ciidamada Mareykanku sheegay in duqeyn ku dilan qof Al-Shabaab ah oo u qaabil sanaa dhanka qaraxyada. AFRICOM ayaa sheegtay in ninkan oo aan magaciisa la sheegin uu sameyn jiray walxaha qaraxa, isla markaasina ku howlanaa inuu bambooyin ku tallaalo wadada. Ka hor intaan lagu dilan duqeyn dhanka cirka ah, waxay ka dhacday meel u dhow deegaanka Kurtun Waare ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafada AFRICOM soo saartay ayaa lagu sheegay in weeraradaasi uusan wax dhib ah ka soo gaarin dadka raydka. Sanadkii la soo dhaafay, waxaa askarta Mareykanka lagu eedeeyay in ay shacabka ku dilan duqeymo ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Bishii Abril ee sanadkan, ciidamada Mareykanku waxay qirtay in ay dad rayda ku dileen, isla markaasina ay waxyeello ka soo gaartay duqeymo dhanka cirka ah oo isla bishaasi ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Warbixinta uu taliska Mareykanka AFRICOM isniintii uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyntaasi inay ku dhintay labo qof oo rayda, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa isla weerarkaasi lagu dilay labo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hay-adda xuquuqda aadamaha waxay dhankeeda sheegtay duqeynta uu Mareykanku ka fuliyay gudaha Soomaaliya ee lagu dilay hal qof oo beeraley iyo hal qof oo ka mid ah shaqaalaha shirkad isgaarsiineed oo ka shaqeysa gudaha Soomaaliya. Nasiib darro, labo qof oo rayda ayaa lagu dilay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo 23-kii bisha Febraayo ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, ayuu yiri taliyaha ciidamada Mareykanka. Saaxiibada Soomaaliya, waxaan u haynaa ixtiraam aad u sarreeya, aadna waanu uga xunnahay dhacdadaasi, ayuu yiri taliyaha oo hadalkiisa sii wata. Warbixintu waxay ka doodaysaa dadkaasi rayidka ah inuu dhinteed kadib markay qaraxeen miinooyin uu wararka Al-Shabaab ku kaydiyey. Hay-adda xuquuqda aadanaha waxay sheegtay in Mareykanka duqeymaha Soomaaliya ka fuliyey inay 20 qof oo rayda ay ku dhinteen, hase yeeshee Mareykanka ayaa diiday tiradaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha oo warbixinta Mareykanka ku tilmaantay mid gobogaadin mudan oo muujinaysa cadcadaanta hawlgallada militari ee sida qarsoodida sannadaha dambe uga socda meelo badan oo adduunka ka mid ah, waxaynu ku baaqday in la diyaariyo nidaam dadka rayidka ah ay waxyeelladu soo gaartay warbixinadooda bogga Mareykanka uu diyaarinayo ay ku soo gaarsiiyaan, maadaama dadka inta badan ay ku nool dhulka miyiga ay haysan telefoon u sahla soo gudbinta xogaha adeega internetka inay helaan ay ku adag tahay. Xamse Dalxa, Star TV.